قدوميها دقمدا دروقسي سومالي لان ايا تيفيغا ارتين وحا وغور بحيي اني جيران تدهيغان كاسي كردقان او يغو هرات يسيدو كالاقا جوو غيريو دي ورياح يغا محمد سعيد غاحنوك ايا وركان برعين او صدري قدوميها دقم حدوديت كدروقسي نحمد عبد الله قاب يومي ايا مرو تلفشن كعالميغا ارتين كلها اللا يقودها مقالدا برعوكا وربحيي حالدا نولاليدا دادك كنول ديغان كاسي إساقو سيدو كلان الشاقي تدوبات كني قوديه سيني چران داد تردو دوغاري سوي لاشان قفو غير يودي حالدا دادك ابارتا كجرت ديغان كاسي دروقسي ايا سيدو كلا ديغانا دا هوسي مادا إساقو قدوميها دقم داسنا باقادا قدري إن للاسو غارو قرم دك دقه دادك كنول ديغان كاسي magacaygu waa axmed abdullahi gaab yoomi waxaan gudoomiyaha degmada ruqsi halkan maanta aan ka soo hadlayaa ee aan kula kulmay qolada wariyashaa waa burco oo aanu imi qeyr dhaan dhaba inaan hawada u mariyo dhamaan cidii wax daneeyaysa xukuumad ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo dadweyne wixii haystaba oo ah in dadka aan kaga imi oo runtii deegaanka degmada ruqsi oo dhimashada imkay ku soo korodhay oo tarab tarab maanta u dhimanaya kuwii u dambeeyay laashayto ay dhinteen oo nin saaxiib ciyaala u ahaa oo isagii caruurtiisa dir qulbu gaaray caruurtiina oo biyo lagu qabtay iyo nafaqo waxaan leeyahay dadkaas aan gurmadkooda meel fog inaan sii daayo iyadoo aanay igu kalifayni inaan wax la jacayl ama wax la doon ama zaa'idu doonidna aanu jirin ay xaalad dhaba tahay markii ugu horreysana ay tahay ee arrintaa ee aan telefishintan soo taago suucan uga warbixiyo waxa ay kalifay waa war dhaba oo maanta jira oo aan leeyahay xukuumad ahaan hay-ad ahaan wixii islaamiga wax bixinaya jaaliyad ahaan wixii islaamiga wax haysta dadka aan ka nimi runtii waxaan qabaa maanta haddaan degdeg gurmad loo siinin inaan dadkaas sida xoolaha ay u dhimanayaan oo ay u maran duuraan haddaan degdeg loo siin waxaan aad iyo aad hawada u marinayaa ama aan ku buurinayaa xukuumadda inay si gaara iyadu maadaama mas-uuliyaddu inaga ayna saaran tahay in dadka loo soo gaaro oo aan waxba gacanta ku hayn waxa la waxay gacanta ku hayaan aanay jirin haddii loo soo xarinayo haddii halkooda wax loogu qabanayo dadkaas oo aan laba qaybood qayb Soomaaliland ma kuwa deganid iyo qof Soomaaliland oo hawdka sare degreed oo xukuumadooda iyo dadkooda inay soo garabsadaan ama ay u baahi yimaadaan u soo guuray oo meesha u soo digi labada qaybood bay isugu jiraan arrinkooduna waa caanka aan sheegay mid dab ah aan oran karo waa xaalad haddaan imika aan afraad ka socod soo socota aan loo sugin wax oo oran karo sida xoolaha ayaa midkood u daatay shantii qofay u dambeeyay imika afartii casho u dambeeyay ayay dhinteen sidaan horeba idin sheegay in baa imika maalin hore dhintay oo shalay tahay ninkaas shan caruur buu lahaa biyo u doon buu yiri markuu laba meel ka soo socday buu dhexda ku dhacay biyo la'aan buu dhintay kuwa kale dhimanayaan waa caynkaas u kale laakiin awal waxaanu sugnaa ilaahay la kaashada oo waxba warbaahinta ka sii deynna dad baa raadiga gaajo dhimanaya laakiin wayna dhanka kale xaaladda adag ee aafada abaartu sababtay ayaa waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhulka geeska Afrika isagoo meelaha qaarkoodna ay kaba dilaaceen xanuunka shuban biyoodka oo halis ku haya dhulka ay abaartu saameysay maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga ah